kulan waxaan daawadayaal halkana waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliga iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeena aan kugu qaynana waxa ka mid noqonaya deegaanka ka tirsan maamulka Soomaaliland oo ka bilowday kacdoon culus oo markaas ka dhana maamulka Muuse Biixi magaalada Boorama oo laga tagay calanka Soomaaliya iyo xisadda oo markala ka sii daraysa rabshada culus oo halkaas ka bilowday xog xasaasi oo ku saabsanayaan halkan in kugu soo gudbin doona qodobada kale ee wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya tirada dadka ku dhintay weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya sanadkii 2022 oo la shaaciyay warbixin xasaasi oo laga soo saaray dagaalada iyo hawlgallada culus ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaan halkan in kula wadaagi doonaa qodobada kale ee wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya Muuse Biixi madaxweynaha maamulka Soomaaliland oo ku adkaystay go'aan culus oo kaga sii daraya xisadda magaalada Laascaanood xilli dagaal culus ay halkaas wali ka socdaan qasaaraha ka dhashay dagaalada socda iyo meelaha ciidamada isku horfadhiyaan wali xogihii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan in kula wadaagi doonaa iyo amar culus oo ka soo baxay garaadada beesha dhulbahanta kadib kulamo xasaasi ah ay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay shirgare nagu soo biray qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah halkan aan soo galino hadii aynu ku bilowno magaalada Boorama oo ka tirsan Soomaaliland ayaa laga tagay calanka Soomaaliya iyadoo maanta halkaasii ay ka dhaceen rabshado culus oo looga soo horjeedo maamulka Soomaaliland isla markaana ay ka sii dareysay marba marka ka dambeysa xiisadda ka dhalatay dagaalada ka socda gudaha gobolka Sool isla markaana ay u muuqato inay ku fiday meelo badan oo ka mid ah Soomaaliland waxaana sii xoogaystay ana rabshadaha hor kale oo halkaasii ka bilowday maadaama magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalada markaasii dadka shacabka ay ka kaceen hadii markii dadweyne caray oo markaas isku soo baxay bartamaha magaaladaasi iyo wadooyinka muhiimka ah ay isjareen isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha gudaha magaalada waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana Soomaaliland ayagoo sheegay markaas in la qaadanayo go'aan culus oo ay kaga soo horjeedaan dawladda maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaas ka dhashay dagaalada ka socda ee gudaha deegaanada Soomaaliland isla markaana u dhaxaya ciidamada xaq u dirarka SSC iyo sidoo kale kuwa Soomaaliland rabshadahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dhasheen dilka loogaysay Allaha u naxariiste daliya ku xigaanka ciidanka badda ee gobolka Awdal waxaana markaas isku rogtay arintani kacdoon dadweyne ayadoo dadweynaha ay dhigayaan ana dibad baxaan la arkay iyagoo markaas calanka Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada isla markaana arintani ay si weyn kaga xumaadeen siyaasiyiinta Soomaaliland ee ku sugan gobolka Awdal sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada dhaxmaraya waxay ka taagan calanka Soomaaliya oo markaas mamnuuc ka ah in lagu qaato gudaha Soomaaliland iyagoo markaas ku dhawaaqay erayo ka dhana maamulka Soomaaliland ay u hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi ciidamada booliska Soomaaliland ayaana markaas soo farageliyay rabshadaha ka socda Boorama waxaana rasaas nool ay u adeegsadeen dibad baxyaasha taasi oo ila hadda markaas la xaqiijiyay dhimashada aan dad gaar iyo laba ruux iyo sidoo kale tiro toban iyo qof oo dhaawac ka soo gaaray qaarkood oo aad u culus yahay dhibaatada ka soo gaartay aan rafsaasta ay fureen ciidamada kuwaas oo lagu dabibayo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama dibad baxyaasha ayaa markaas waxa ay dalbadeen in tiirka la geeyo askariga ka dambeeya falkaasi oo markaas shalay dil xun u geystay aan ataliyihiisa isla markaana maxkamadda ana darajada koowaad ee ciidamada militaryga Soomaaliland ay xukun ku riday aadaysanaha oo markaas lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Abdullahi ayaa arbacadii ana toddobaadka hore waxa uu markaas deegaan lagu magacaabo Low Yacade uu ku dilay taliye qadar waxaana falkaasi ka dhashay carar dadweyne iyo sidoo kale dibad baxyo waaweyn oo haatana ka bilowday magaalada Boorama iyadoo markaas dibad baxyadan dad badan ay ku tilmaameen hadii ay sii socdaan markaas Soomaaliland in dhibaatooyin waaweyn ay u soo horjeedi karaan waxaa sidoo kale markaas dadweynaha reer Boorama ay ku doodayaan in aysan joojin doonin dibad baxyadooda inta markaas laga fulinayo xukunka dilka ee lagu riday markaas Dable Axmed Cabdi maadaama ay sheegeen in markaas dilka loo geystay taliyaha uu ahaa mid arxan darro ah xisad xoogan oo ka dhalatay arintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemaya gudaha Soomaaliland maadaama shacab badan ay markaas kaceen isla markaana ay si aad ah kaga xumaadeen qaabka ay wax u dhaceen iyagoo oo dalbaday markaas in si degdeg ah cadaaladda loo horkano cidii falkaas ka dambeysay si kastaba ha ahaatee rabshadaha ka socda Boorama ayaa imaanayo iyadoo wali ay taagan tahay xisadda dagaal ee ka taagan Laascaanood oo markaas la xasuustay in markii horeba ay ka bilaabatay kacdoonka ka dhashay ana dilalka ana ka dhacay gudaha magaaladaasi waxaana kadibna isku bedelay arintan gacan ka hadal iyo dagaal toos ah oo wali socda muddo ka badan 3 bilood Soomaaliland ayaana markaana waxay qarka u saarantahay inuu ka dilaaco kacdoon dadweyne
weyn oo markaasii xalisa loogana soo horjeeda tilaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada markaasii aan ayagu aan taageersanay Soomaaliland hadii arintan ay sii socoto markaasii dad badan waxa ay sheegeen in Soomaaliland ay dhibaato weyn ku qaban karto isla markaana dadka shacabka ayagu ay ka soo horjeedi doonaan tilaabooyinka ay qaadayso dawladda uu hoggaamiyo maadaama asagu waxyaabo badan oo markaasi saameyn ku yeelanaya dadka shacabka ciidamadiisu ay ka geysanayaan gudaha deegaanada Soomaaliland waxa ka dhawaadiyay waxaan la socotaan wararka ana Somali Life Media markana hadii aan eegno warbixinna la soo saaray ayaa markaasi waxa lagu soo koobay tirada dadka ku dhintay weerarada ka dhanka ah shabaab ee markaasi ka dhacay gudaha Soomaaliya sanadkii 2022 warbixin cusub oo markaasi ay soo saartay ana xarunta daraasadka iyo sidoo kale istaraatiijiyada ee Afrika ayaa waxa markaasi ana looga hadlay qasaaraha ka dhashay weerarada al shabaab ee Soomaaliya ka geysteen sanadkii tagay 2022 African Ana Center ayaa sidoo kale markaasi waxa ay shaaca ka qaaday tirada rasmiga ee dadka ku dhintay weeraradaasi waxayna ku sheegtay in markaas ay ku nafwaayeen ilaa 2606 qof oo markaas aan muwaadiniin Soomaaliyeed tirada ayaa sidoo kale waxa sheegay intaas inay ka sii badnaan kartay sanadkii hore ee 2022 taasii oo ahayd 2205 qof sida markaas lagu muujiyay warbixintan kaas ka soo baxday xarunta daraasadka istaraatiijiyada ee Afrika sidoo kale markaas African Center ayaa markaas waxay warbixinteeda ku sheegtay ina khaatan ay hoos u dhaceen weerarada al shabaab iyada oo markaasii sababta ku sheegtay culayska la saaray iyo sidoo kale markaasii ana dawladda Soomaaliya hawlgallada ay ka wada gudaha dalka sanadkan 2020 iyo saddexda waxa ay sheegeen markaasii inay jiraan waxyaabo badan oo markaasii isbeddela kuwaasi oo dad badan ay naftooda ku badbaadsanayaan ayadoo sidoo kale markaasii dad badan ay sheegeen inay si aad ah ula yaabeen kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee ku nafwaayay weerarada markaas ka dhacay 2 sano ee la soo dhaafay gudaha Soomaaliya iyo tir ahaan intay leeg yihiin warbixintan ayaa markaas waxa sidoo kale ay ku soo celisay xilli dawladda Soomaaliya ay qaaday tilaabo ka dhana markaas dhinacyadani kadib markii ay kala wareegtay aan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxana hawlgallada ilaa iyo hadda ay socdaan ayadoo loo diyaar garoobaya wajiga labaad ee hawlgalkan sidoo kale ana dawladda Soomaaliya ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugaya amniga magaalada caasimadda Muqdisho oo qaybta markaas ka ahayd meelaha ugu badan ee falalka amni darro iyo dhibaatooyinka ka dhacan Soomaaliya ayaa wali ku jirta marxalad dagaal waxana la filayaa in markaas dhawaan ay dawladda Soomaaliya gudaha u gasho wajiga labaad ee dagaalka u dhaxaya labada dhinac waxana markaas ay hawlgallada intooda badan ay ka socdaan deegaanka ku yaala ana gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayadoo dawladda Soomaaliya sidoo kale ay wado qorshe markaas u muuqda in uu saameyn ku yeelan karo dhinacyadan si toos ah ay doonayso inay kaga hortagto warbixinta ayaana sidoo kale markaas waxa lagu sheegay in sanadkan 2023 la filan karo qasaaruhu in intan uu ka sii yaraan karo waxaa ka daawadayaal waxaan la socotaa wararka Somali Life Media qaybii hore warkayad wali daawanaysan markana hadii aan eegno madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dhankooda aysan sugeynin in ciidamadoodu markaas ay kala baxaan gobolka Sool oo uu sheegay in ay qayb ka tahay Soomaaliland isla markaana ay socdaan waxyaabo badan oo markaas la doonayo dagaalkaasi in ay ku soo kordhiyaan go'aanka ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay markaas qodobad sanadeed uu jeediyay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa kaga sii daraysa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood ee gobolka Soomaa xilli markaasii aanu Hargeysa uu ku sugan yahay odayaashii dhaqanka ee waawaanta markaasii ka dhaxwaday xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale dhinacyada SSC Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay magaalada Laascanood u ogolaadeen in markaasii ay ku shiraan isimada oo hadda ku sugan kuwaasi oo markaasii uu ku eedeeyay in ay markaasii qurinayaan colaada ka taagan halkaas isla markaana ay sii socon doonto tilaabooyinka uu sheegay in laga qaadi doono waxa uu sheegay in shacabka reer gobolka Sool ay markaasii ana ka mid ah khayaan umada Soomaaliland isla markaana nabadgelyo iyo horumar ay haysteen balse markaana aan dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaxleen dagaalada socda Muuse Biixi sidoo kale waxa uu ku andacooday isla markaana uu ku adkaysanaya tilaabooyinka xilligan hadii ay sii socdaan in saameyn weyn ay ka yeelan karto sidoo kalena waxyaabo badan ay ka dhaxli karaan madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii si toos ah u sheegay in ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan
تلاب وجن مركز جرادة بشر دول مهنت السيادة كجعرودين هذا الكاسو بحب مصبيحي أيانا مركز وحو كاس الدريا حالة الدجال كما قالت الله سعنود أيضو هالكاس ولا سكور فريادة نعيدين مرسى مركز أذين تعلس وتشذين يو حبناها جرادة بشر دول مهنت أي كده جانت عدد بدن يكون فسرين مصبيحي مركزين فرين هنشبادة ين دجال كوسيس عندن وهو ذا أمرنا جدنا أيضاً قد هندا ودلا وركات كلا سعتين الصمالة لايف ميديا ونجد تصدى وذي مقال كان دوك سوق رصي شير غير نقص بيرغيب كان نقص صاحب هذا سيدا توكتذا نقول حرن أمر والبه لا حقها هي معلومات كحساسية هل كان سوق غير نمها السندين